محو يهي فرقيقا ودحاياه أبالكيو غلاي سومالي لان غلاد عبدقاني غلاد جامع يو غلاد جامع غلاد علي اوها تن سندالة داسي هيا وحاجر دعدوين لياب ليه اوان لتبينين توتا بادن كواسي وكسون تن يهي غلاد عبدقاني غلاد جامع دوب كان دقان او سومالي لان اوضان سماتالي سوها ايا وحا سندالة دو قدن بيهي غلاد جامع غلاد علي اولا ايها تن علن كوسيده علاد كهولاقاي سمقالد الله سعانو haddaba maxay ku kala duwan yihiin labadan garaad ee kasoo wada jeeda sandalada guunka warbixintan ayaynu ku falaqeynayna 1989kii ergadii ugu horeysay ee oday dhaqameed hoggaaminayo ka yimi gobolka Soolbarigiisa ayaa uu hoggaaminayay garaad Cabdiqani garaad Jaamac kuwaasi oo u socday sidii ay u nabadeyn lahaayeen deegaamada Soomaaliland oo xilligaasi uu dagaal xumi ku dhexmaray jabhadii SNM iyo dawladdii militariga ahayd ee Soomaaliya sida bawaag badan lagu xusay ama si ay ka marxaati kaceen dadkii xilligaasi joogay garaad Cabdiqani garaad Jaamac ayaa waxa uu ahaa ruqaashii waaweynayd ee hoggaaminayay shirarkii isdaba jooga ahaa ee ka dhacay magaalooyinka Bowrame, Burco iyo Shiikh kuwaasi oo guud ahaan la isugu soo dhaweynayay daraf ila daraf Soomaaliland dadka wada degan garaad Cabdiqani ayaa marar badan ku guntaday iyadoo ay birta iskuula jiraan beesha dhexe ee haatan Soomaaliland loo tiriyo iyadoo ay calanka cad ka dhixtaageen kuna mintiday in khasaaruhu halkii uu markaasi maraayay ka sii badan waxana madax dhaqameedkaasi ka mid ahaa Sheikh Cabdullaahi Cali Jawhar oo haatan ah Sheikhul Beedka magaalada Bowrame ee xarunta gobolka Awda garaad Cabdiqani ayaa waxa uu koob ka noqday saxiixayaashii Soomaaliland inay dib madax bannaanideeda ula soo noqoto shacabku inuu walaaluubo oo laga soo bilaabo 1960kii sidii la ahaa saxiixa garaadka iyo madax dhaqameedkii kale ee ka soo jeeday deegaamada Soomaaliland ayaa ilaa iyo haatan la hayaa inkastoo garaad Jaamac garaad Cali uu arrintaasi ganafka ku dhuftay isaga oo sheegay inay ka been sheegayaan dadka reer Soomaaliland iyo cuqaasha haatan joogta ee nooli garaadkaasi geeriyooday haatanna uu isagu sandaladiisi joogo oo aanay Soomaaliland ku qanacsanayn sandaladda guunka ah ee uu ku abtirsado garaad Jaamac garaad Cali ayaa qarniyadii ugu dambeeyay waxa ay ka talinaysay samaha isu dhaweynta dadka wada dega deegaamada ay dariska ka yihiin iyo sidoo kale in laga fogaado colaad iyo wax khasaare u keeni kara deegaanka bariga Sool ama se deegaamada kale garaad Cabdiqani ayaa abaal aan la gudi karin u galay dadka reer Soomaaliland iyo isu soo dhaweyntooda isagoo horseed u ahaa madaxdii dib u heshiisiinta sida weyn dhidibada ugu aasay ee mindida daabkeeda hayay shirarkii kala dambeeyay ee la isugu soo dhaweeyay darafyada Soomaaliland heshiis aan cidina ka noqon karin ayaana ugu dambeyntii lagu gaaray 1919kii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaasi oo ay saxiixayaalka ahaayeen madax dhaqameed ka soo jeeda bariga Sool oo uu hoggaaminayo garaad Cabdiqani garaad Jaamac oo si weyn ugu xusnaa dhacdooyinkaasi isdaba jooga ah ee la isugu soo dhaweynayo dadka reer Soomaaliland waxa uu garaad Jaamac kaga duwan yahay sandalada uu ku abtirsado ee guunka ah iyo sidoo kale duubabka dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka oogistii colaadii magaalada Laascaanood oo uu si weyn caan ugu noqday taasi oo ka saartay sandaladii uu ku jiray iyo duubabka dhaqanka oo uu ka mid ahaa taasina waxa ay sababtay in aan haatan waxba laga weydiinayn meel nabadgelyo laga doonayo maalintii uu dhalinyarada guubaabinayay magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid dhisan oo ay dadka shacabka ahina degan yihiin sida oo kale ay dowladdu ka arrimiso oo kala dambeyn leh muddo yar kadibna waxa ay isu beddeshay magaalo lagu dagaalamay oo dadkii uu ka maqan yahay goodoon ganacsi iyo mid dhaqaale ayuu u horseeday dadkiisa magaalada tan ayaa 30 sanadood ee soo socda aan la jaanqaadi karayn magaalooyinka dhigeeda ah ee ku yaala deegaamada Soomaalida tanina waxa ay ku muujinaysaa inaanay ahayn tala garaad ee ay tahay hadaf iyo dan siyaasi u leeyahay garaad Jaamac garaad Cali iyo garaad Cabdiqani oo ku wada abtirsada sandalada guunka taasi oo caan ku ahayd samatalisnimada iyo isu dhaweynta dadka wada dega ee walaalaha ayaa farqiga u dhexeeya uu yahay oday dhaqameed sidii sooyaalka Soomaalidu ahaa u shaqeynaya oo nabadda ka talinaya iyo garaad Jaamac garaad Cali oo haatan sandaladaasi haya oo ku dhex milmay siyaasadda tanina waa sababta keenaysa diriirtii uu horseedka u ahaa iyo hayaanka humanta lagu raray ee aan laga gaadhin halkii la doonayay.